Hadithka Muslimku yaala wuxuu tilmaamayaa Iblis arshigiisa intuu badda dhigto ayuu ciidamadiisa kala diraa, dabeetana uu shaqa la soo wada qabtaa. Hadhow markay ku soo noqdaan, mid bay dhahaan ugu xambaan qabtay anuu kambaan sameeyay, anuu kambaan sameeyay, waxba ma sameynin buu ku yidhaahdaa. Xadiiska wuxuu nabigu ku tilmaamayaa mid bay dhahdaa anuu guryihii waan soo burburiyo, reerkii intaan isku diray ayaan ka imi isagoo fitir faatir ah, mid baan meel u dhaqaajiyey. Waxaa la yidhaahdaa shaqadii adiga qabtay nicma anta, nicma anta buu yidhaahdaa buu nabigu yidhi. Ibliis wuxuu yidhaahdaa shaqadii rasmiga ahayd adaaya. Sagood waxaa leenahay shaqooyinka Ibliis qabtay ugu waaweyn waxaa ka mid ah in guriga la burburiyo. Shaqooyinka ugu waaweyn ee rusushu qabtaana waxaa ka mid ah in guri la dhiso. Aadanaha miqyaaska noloshiisa iyo horumarkeeda lagu qiimeeyo waxaa ka mid ah gurigaas iyo siduu u dhisan yahay. Gurigaas iyo siduu u dhisan yahay. Hatta sixiroolayaasha Ilaahay Qur'aanka kaga warramaya laleeyahay waa gaalo dhib badan. Tacaalimta Qur'aanku ku tilmaamay shaqada ugu badan ay qabtaan waa maxay? Fayatacallamuuna minhuma maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawji. Dadka waxay baraan sida reeraha loo dumiyo. Ninkaa la fool xumeeya ama gabadha la fool xumeeya, ninkii gabadha la soo, waxay dadka baraan baa Ilaahay leeyahay sida guri loo burburiyo. Sida awgeed waxaan leenahay mas-uuliyadda waalidka saarani waa maxay? Mas-uuliyadda waalidka saarani waxa weeyaan ximaayatu nafsihi wa ahlihi wa waladihi yadoo kooban. Waa inuu naftiisa ilaaliyo, reerkiisa ilaaliyo, carruurtiisa ilaaliyo. Waa mas-uuliyadda koowaad ee labada waalid leeyihiin. Waa inay reerkaasi ama guriga iyo siduu jiri lahaa muhiimaddiisa ay saaraan.